بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحان لسو استاغي إن أن أمد الصوماليات ومدوني كان دباء لك راح يرمي أو أنا الله هذن إن الله هذلو أيدو أي ولي بس جار وتاعن تاعي قد يدي بدأ أو أمد الصومالي دور الملك سو أي جوكتو مهمة وين أول هيدي حربا قد يدي سكوبن إن أنا وجه هذلو وحفا فاهينا معلومات كده وعمل والبوال اللي جيلي كراه لكن وحيابها عن إسلام هاي إن أي أمد الله سعته أي لوبة هي دا حسو ستان labaq horanti 2017 umada intan soo hor istaagnayaan waxaan ku dhahnay waxaan ku iiray aniga qadiyada badda hadii aan madaxweyne ahay iyo hadii aanan ahayn iyo hadii aan xilahay iyo hadii aanan haynba waa u taagnaan doona waan u taagana anoo ballantaas fulinaya marka maanta waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyadaas muxuu ahaay weyn oo muhiimka noo wada ahay taariikh iyo koobana hadan ku bilaabo waad ogtihiin bisha agosto 2014kii ayaa dacwada badda dawladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Hague sababtan u geeyayna waxay ahayday laba jeer dawladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dawladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arinta dacwad intaanay gaarin laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeenii arrimaha dibadda ee bariga joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dawladda federaalka ah iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hoggaaminayo waa laga wada hadlay labadii jeerba waa la isku noqday mar labaad la isku noqday waa la isla geeri waayay hadii marka la isla keeni waayay dawladda Soomaaliya door kale option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku yiraahday dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah dawladda Soomaaliya go'aankaas ay qaadatay birigaas sidaas la yeelay dacwadan ka geeyay dawladda Kenya taasaan rabaa marka macneeda inaan mar horena waa ka hadlay haddana ku xilay dacwad inaan ka geeyno macneeda annaga Kenya inaan is dagaalsanay ma ahayn dacwadaba waxaan u geeynay inaan is dagaalin oo colaadba aanayna dhaxmarin annaga Kenya laba dalo dirsaanahay rabitaankayna diris kuma ahin marka optionka kaliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku iraahday aan cilaaqaad fiican iyo diris wanaag fiican inaan lahaan si marka diris wanaagaasi cilaaqaadkaas fiican u jiraanan u aadnay maxkamadda caalamiga waa ogtihiin ummad Soomaaliyeed inna way ogtahay maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xuma iyo wax war xuma aan dhaxmari ma jirin madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday anigoo markaas berigaas madaxweynuhu joogaa dalkaas dhowr mar booqday shirki igadoo markii ugu horeysay maxaa halkan lagu qabtay qadiyada badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami leh dawladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dawladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay marka wax ilaaqaad xumaa ma jirin dacwaduna waa taagnid waa socotay marka horta keyska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd maxaa marka maanta maxaa jira marka maanta waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyada badda weli taagan tahay 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay 3 jeer ayaa qadiyada badda dib loo dhigay dawladdeenu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidaneyd in dib loo dhigo laakiin wax cadeynayo dawladdeenu in ay diidaneyd marna dawladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaa ku jiraa baarlamaanka lama wadaagin laakiin afkana looga sheegaa leeyahay anagu waa diidanay maxkamaduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadaa in qodob uu leeyahay qodobeeb la loo cuskada markii sidaan oo kale dacwada dib loo dhigay xeer jajab ay tahayna labada dhinac inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa dhinacay u gaartaa in markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay maxkamaddu aqbasho markii labaadna codsigii Kenya aqbasho markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanay
هدي أو صحي هاي الدولد وحيكون يرلا هيد دذلك كجش إن الشعب كله ذاكته أشكت أو أنا هين أنا جسارة نير أنا جسانا نير أنا جسانا نير أنا هين مركز تاسو عم يدرس ماشى كله أيضا أي حواحد بعد ذلك جرت دعوة وح مسؤول كأهاي ضد صومالية ده هو جاميني دعوة لاير عالمي آه أو صومالية أو جبر صومالية أو قيمة بدنا أيق أو جاميني سي دعودين والله وضي قانا ضد كوي قانا وجه كذي مقال كذي كذا مو نشر ما حير إلى ليه نجود برجع جوجي وأن هذا جوجين مو نشر ما هذا مجوجت كم دماء كوحدي دعوة ودي حير إلى ليه نجود أي أصلا كم إذا هاي ضد كي الدولة سد سد حد قفوت سد قفوت الدولة صارت لبق قفوت قلنا على شرع أوجس لوج صار يقفلنا على الدبلوماسية دا السياسة دا أوجس لوج صار حير إلى ليه جودا كم إذا هاي أو كم إذا هاتيم ك أو ضد كصومالية دا وهاد اللي جري وهاد أكتهين محكمة مقلقة صوب حبنان كيدو كهاد اللي جري دل كم جو كصو نقضوا سمنار يو وكشوب يقبل جرو حير إلى ليه كهاد اللي جري بارلمان كهرتك جرو كهاد اللي جري ضد كصومالية سي معلومات فرسما أو شرع أو رسمي أو هلا سفير كيني نوجوغي بدو يورب ايا كميد ها سدح دوقفوت او دين على الدبلوماسيه دا يا وكيلنا كا سو قفكا مخان كورا دا كونتاكتي سفارده الى سو خيريريسا لبد قفود الى سو خيريس قف كميد اها سدح دي قفود با مانتا ميدنا كما جوغ دعودي كيس كي فراه اي كو هيان كوما هيان سدح دوديبا انتاس وحا كسي در دولدو نو ما شيغن عيدي لوو بدلي سدح قفود ولا بدلي كرا وادما كران ايغا مخو اي شقده كتي كرو خلاداد انت غرانا ابو مخو اي شقده لغا ايري واخ كاستا ايمان كرو لكن ماشي مسؤوليتي يا لو ديبي الى ما انت ما اوغن لويردي افرتي قال ما اسكو هرتي اجنبي اهد بس ما غانت كو هايس سفارتين برسلس انا الى حد ما اوغي ان سفير لو مغعابي ان كلا يا جوغ ورقه رسمي اهون ان مدحوينو قورين ثلاث قفود با اي كو شقه تغين شقه كو هيين حير الاليه نقود واجوغا ما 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 اوغي انو دعوت او بدات او شقه كوليه بوسكي سواب اللي جوغا لكن شقه مو كوليه وركيس دعوه مركو جرواد اوكتين بولشده ريدكا تيجي جرت صحافه الصوماليه ددك بو سوده تيجي جره بارلمانك ددك سوده جوجو قرب جوقتا مخو هاي دوله الصوماليه مرتي قادي جرتي اني كسو قيب غلان او اي دغيستان او اي ددك الصوماليه لو وداغان وخي ماشي اي كسو اركن ورمانت يا كقيب غليا اوك يا كورم وانا سوايل مرمر وحان مقنا رئيس الوزراء كحجينك او مخان كور هذا كهدلا من قيمه بدن شرف له مسؤول الصومالية دواي لكن دعوة داني رئيس الوزراء كحجين اسكمله وزير ماله محاكو إلى ذا مدحوينها اسكال الدعوة ورقد مدحوين اللي هي لوجي دعوة دتك وكيلك ورقد مدحوين اللي هي لوجو مقعابي وحان رجينا إنه إن يتسمد يكون جرتوا حي هذه مدحوينه دتك إنه هري ماله أو دتك أشياء واحد جرة ما حسوس تاني قا مالن مدحوينه دتك هري مده أنك أهين ورئيس جي دجالك كيني أو ده كيني ودولد كيني يو دلك كيني ده قالوا قول الجري أنا واركينه قد يدك لو قاعد لا أنا نحين بدك صابس بدني مركا حالة ده إذا محوا هاي ماشى سي مريسا مركا وحاربنا إن محان كورا ذا هي بدي أساس نقط ودك سومالي أنا جرني وحمانته يكسر عنده أنا جي دلك كيني علاقات كيني أسكحون يه سببت كليو أنا كين علاقات كان اللوح مي وحيتاي ذاتك صومالية إن لقل لي حيو مشاكلات كفراه بدن الدولة ده هايستو هجانك ذلك إيو ما لحظة حكومة كل رلايين ذاتك هري ما ذاني وحش هجان لبعض ذلك أنا وضل لبعض الظروف قار وكجر لبعضهم كوارد عيان ويجيران لكن ذاتك إن هري ما ذا الله شاب لب كان أجره وحنا ما أنت نهايستو سيدا أنا ذلك أنا كسميني وحنا كذا عي سانا ربنا إن وجهنو أما محي إذا لا تهاي ليرادو دتك لسور استاغو لو شيغو لو خي ما اركتين ولي دولدين وحا كهدليسو marka mashaakilaadka yar yarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su'aal uga keenin cadaw in loo abuuro xuduudan soo xireyna xuduudda ka yimid xalaga soo xireya kumanaan ciidankeedii ahaa dalka gudhiisa joogey maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirtaa xuduudi in la soo xiro ya marka arintaasi ayadana marin habaabinay ahayd annaga iyo Kenya darisaanahay ma kala tageen ma kala guureen naga ma guuri karaan kama guuri karno
inaan dhaqanno waa ku qasbannahay. Laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmayna, diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu ah walaalo ay ku xalis muwaydo meelihii loogu talagoo caalamka u tegayaan tegaynaa, isnicimayno, isdagaalimayno, mana isku muxaynayno. Laakiin in la waxeeyo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahay Jubbaland inagu haysata, Jubbaland dal Soomaaliyeed waaye, mushkiladda Jubbaland ka jirta mushkilad Soomaaliyeed waaye. Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xaliso. Kenyan waxba ka gelin, igadan waxba ka gelin, meel kalena waxba ka gelin. Haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeye waa la dhihi karaa oo inaga gasho, laakiin ma arko anigu una gasho. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo u sheego muddadii oo dhowrka sano ahayd oo dacwada annaga aan gacanta ku hayno wadnay, maalin ka mid ah ninka hadda Jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga Axmed Madoobe, maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin. Maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay, maasaan la dhahay, weligiisna ma dhihin, kama hadlin, soo ma qaadin. Qadiyaddaas qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay. Reer Jubbaland waa ku qanacsanaayeen, dadka Soomaali, dowladda Kenyana waa ku qanacsaneed. Ma garanayo aniga hadda mana ogi meel ay Jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay. Marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo, in afar sano ka bacdi maanta la yidhaahda sanada dib loo dhigay dacwadii, bila ma aha, barye ma aha, corona soo haray. Corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray islaan saas ee areero ku areero shabis ku haalata ma eed wixii la dhihi jiray raalleega aadan gabdhahay waxa waaye, wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhintay corona dilay, kii maxaan ku yidhaahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasaddu inta corona saan yeelay, war waxaasi waxa waaye ay waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma aha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalana haystay oon 10 sano ka badan la noolnahay. Coronahana shalu yimid berina waa baxa. Corona maxaa ka qusay bilaha soo socda nala jooga, ilaahay nalama joojiyabo bila iyo maxaan ku yidhahdaa isbuucii sanada, ilaahay nalama joojiyo berob isbuuci hore isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Waa kow, adduunyadii waa cusbaa u beriyey, horaa loo dhaqaaqay. Coronahoo jiraa la shaqaystuha, waa la shiraa. Ma ogi dowladdayn hadday shirarka iska dhaafta iyadu, aanay shirin ma garanayo. Laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowha. jimcada qurmaha ka dhacaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambeysa oo arkaysaen waa shirtaa, isbuucii maalinay shirtaa, iyadoo dalka dibaddiisa kale lixda guddoomiye xisbi, lixda xisbi madaxda ka ah, hal guddoomiye xisbiyaa dalka, laba guddoomiye xisbi mayma istaqfurul, laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa ka joogto, hal xamar jooga iyo hal garoowo jooga, afarta kalena dibadday jiraan, waana la shiraa maalin kasta, waa la isku yimaadaa. Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba maxkamadda, waa la hadlaay, dooday ahayd, dood ay ku shirta ma qabta caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabta, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto, waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa anig macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garayno oo shaqadii ka irinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadii inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka dhan buu ku jiraa, Kenya u gaarmaa, Soomaaliya u gaarmaa, caalamka dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladdeennuna ay qayb ka tahan qabaa, haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha, sideedaba coronaha shalow yimiday ma dheerayn, laakiin afar sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay waxba aanay ku darsoomin. maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa haliyada kayskii alla barisdig wixii in mar kale. Kow, dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo maxuu wax kalena laguma soo kordhi karo faylkeeda, in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxa uu leeyahay walaxma leh dowladdu ha kala deyso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. Afar sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyaddeedana badda marna gorgortan ma gasho. Haddii gorgortan ma gashayaan, haddii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno annaga horaan isugu dayna waa ku qanci weyna, war meesha aan sharciga xaq aan u leenahay oo leynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino, waa ku qanci waayeen, waa diideen.
هذه دولة دين أي كوكان عكر تكين إنه كين كرتوا مارن قابا محابة كلام ربناب لكن واحد كلام الله جهاد لكران الجراني كين إن لو كوكان عيو ورأنا جا قد كين أنتوا مرا رال هذا حق ما مرة وحفي عن أهالي دعوتنا ما دعيلهن محكمة ما تيجي لهن هذه دولة دين أنت أي سماي كرتوا وافي عن تايوان وجا ما دعيلنا وحكى كلام ربا ومد الصومالي إنه وش هو دولة دو مركي عدالس أو كوي مدي مركي حوغا أي شاغتي يدو إن عدالس وهاي أنا وقرب استاغني ببلغان نقرني وددان استاغني إذا عدهان استاغني واشاغني إن قد يدين إسلاطاه عد عدالس ساري كرتي عد كالدقاء عدالس واجرا والغو إمانا دولة دو ووين أو كو إمانا دلال إيا ملالو دما كو إمانا محو أهاي وحا كو إمانا يوحي محان كو إرادا يلاهايو دما كو إمانا يو والغو وذا إمانا لكن هذا الغرب هو حاجة إن نظام هو دفاع عنه قانون يدقن كعالم يجا يدقن كصوبان أو قبو إن هو حاجة أتكو إلى شتيد أو أدمحو أي كو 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 كوها بيستيد على الغرب مركا وحان ربا وقدام بينتي وكحوم هاي إن ودنا مركلة إن وحي عن تدريت سنة كلا بكون تدريتهم بالله وقيس عن aan ka hadalno maanta hadana meeshu ay ugu joogan ka maanta inaan farxadno naaloono dabaal degno dhulkeena waa helnay aan dhahno maxaan ku raay saasay xukunki saas u dhacay aan dhahnay ahay laakin maanta inaan dhahno diba loo dhigay sanad maxaa soo kordhay 10 bilood hadda ka bacdi ah oo imaanay waa max ya dawladda oo xilligeeda hadda si dhacaayo ma baqdin iyo ka qararid oo runta ka qararid miya dib iga dhigmiya dib iga dhiga dhaw cidi kale oo ma hada ka horana waa ka hadlay dawladuhu mas'uuliyadda qarannimo oo saaran iyo mas'uul qofka madaxda ah iyo dawladdu waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin xukunka qofka uga dambeeyneyso iyo dawladda ka dambeeyneyso in aanan qad xajidka loo si dhigdhigin oo balaay laga shaqeyn qad xadhigdhigid miya tan marka marso 2021 dawlad kale lacal haday timaado ha ku dhibtoota miya ya diirnaan laan miya oo lacal hadii oo xukunka sidii aan rabno uu noqo waayo shacabka ku qabsana miya nin maxkamad tagay ama xukunku waa hela ama waa weyna ama waa loo xukuma ama waa laga xukuma hadaa maxkamad tagtay labadaasad mid sugey laakin adaa laga raba gartaada sida uu naqsanad u cadeysanayd in laga baqa marka oo la yiraado war lacal waa intaas oo geedana lagu rogaayo buldibana looga dhigo kuwa dabo iimaan doona hadii kuwa kale iimaadaan kuwaas leh la tacaalana marka cudur daar fiican ma ahan qaba aniga waa marmarsiyeer dawladdeenuna ay qayb ka tahay qaba hadaan ay qayb ka ahayn umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto marka waa wax arintaas oo dhan cudur daar fiican uma aha sideedaba koronaha shal u yimiday ma dheereyn laakin 4 sano qadiyada in meesheedii taagan tahay waxba aanay ku darsoomin maxkamada dacwadan ma qaadi kartaa ligimid waa qaadi kartaa liid case kale barista wixii in marka la ko dawladdu dib u dhigistan dib u dhigisti ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwada dokumentina iyo maxaa wax kale lagu ma soo kordhin karo faylkeeda in loo yiri horaan loo sheegay maanta haddana dacwada dib aan loo dhigay oo maxkamaddu ay tiri marka alif waxa uu leeyahay wax male dawladdu ha kala deeyso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto 4 sano inay umada Soomaaliyeed meesheedi taagnaato macquul ma marka qadiyadeedan badan marna gorgortan ma gasho hadii gorgortan ma gashayaan hadii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno anaga horaan isugu dayna waa ku qanci weyn war meesha aan sharciiga xaq aan u leenahay oo leenkeen xadkeen war waa meeshaas ee raali ahaada aan marsiino waa ku qanci waayeen waa diideen hadii dawladdan ay ku qanci karto Kenya inooga keenin karto maaranka maxaaba kaloon rabnaaba laakiin wax kale oo laga hadli karaana garanay Kenya in lagu qanciyo war annaga qadkeena intuu maraa raali ahaada xagga ma mare waxa fiican ay ahaalee dacwadna ma dhicileen maxkamadna ma tagi lahayn hadii dawladdu intaas ay sameey karto waa fiican tahay waan uga mahadcelinaa waxa kale oo rabaa ummada Soomaaliyeed inuu u sheego dawladdu markii cadaadis uu ku yimiday markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis u hayo annagu waa garab istaagnay bubbligaan noqonay waddadan istaagnay idaacadahan istaagnay waa sheegnay in qadiyadeen ay sidaa tahay cid cadaadis saari kartay cid kaaliga cadaadis waa jiraa waa lagu imaanaa dawladdu waa weyn ku imaanaa dalaal iyo malaal oo dhamaa ku imaanaa
محو هاي وحاكو إيمانا يو وحي محانكو إرادا يلها يو لما كو إيمانا يو والقوة ذا إيمانا لكن أذا لقارب أو حاجة إن سي نظام هو دفاع عنه قانون يدقن كعالم جاي يدقن كصوبان أو قبو إن أو حاجة أتكو إلى شتى أو أدمحو هاي كو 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 هبي شتى ده لقارب